wacan daawadayaal dhuuxa wararka amuuraha uu idiin hayo waxaa ka mid a garaadada beesha dhulbahante ayaa fahmay muddo kadib xasillooni darida gobolka sool ay ka wadaan ciidamada maamulka majerteniya garaadada dhulbahante iyo waxgaradka oo yeeshay kulama kala duwan ayaana qaatay go-aanka dhan ah ciidamada majertenia iyo odayaashooda ku sugan magaalada garowe oo dhibaato halkaas kasoo afuufaya garaadada dhulbahante ayaana markan qalinka ku duugay in lagaba maarmaan ay tahay in gobolka sool danihiisa laga shaqeeyo somalilanna si toosa ay ula heshiiyaan maadaama ammaanka ay ku fiican tahay somalilan ciidanka majerteniya iyo maamulkooduna ay doonayaan in dhiigugu daato laas caanood iyaguna garoowe iyo boosaaso ay doorasho ku qabsadaan wararkii ugu dambeeyey kulamada xalay dhacay iyo sidoo kale go-aamada la soo saaray oo wadnaha jaray maamulka majerteniya ayaan idiinsoo gudbin doonaa shirkii ka socday magaalada muqdishona heshiiska kasoo baxay siyaasiyiin badan ayaa mar horeba ganafka ku dhuftay waxayna u muuqataa in ay tahay shimbira yahow heesa amuurahaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga marka horese waxaan ku bilaabayaa garaadada beesha dhulbahante oo waayihii dambe ku jiray jaahwareer ayaa ugu dambeyn u muuqda in ay xalay qaadeen wwaddada nabadgelyada horumarka iyo baraaraha gobolka sool garaadadan ayaa markii hore durbaan looga tumayey meelo aan dan u ahayn maamulka majerteniya ayaana u muuqday in uu uga gacan haatinayo garoowe oo xabad uu gelinayo odayaashan iyo garaadada iyo xubno ka mid a siyaasiyiinta iyo ganacsatada deegaanku wada hadal ay xalay sameeyeen xalay baa lasoo gunaaraday maalmihii dambese waa uu socday waxay isku afgarteen in maamulka majerteniya iyo odayaashiisuba keliya dantoodu ay tahay in ay xabad si si ka bilaabaan magaalada laascaanood garaadada ayaana istusay sida hubka loogu soo daabulayo gobolka sool iyo sida codadka iyo diiwaangelinta looga wado gobolada maamulka majeerteniya waxay sidoo kale garaadadu isla soo qaadeen oo ay isla soo meel dhigeen sida somalilan ay nabadgelyada uga shaqayso gobolka sool horumarkii iyo baraarihii ka jiray laas caanood iyo sida maanta maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ee beesha majeerteniya uu u gubayo hubkana ugu soo daabulayo falanqayn dheer kadib iyo iswada hadal ugu dambeyn waxay garaadadu ku duugeen qalinka qodobo muhiim ah oo lagu dhaqayo gobolka sool si ammaankii iyo nabadgelyadii dib loogu soo celiyo marka u horraysa waxaa diiradda la saaray sidee lagu joojin karaa dagaalka dirirta dhiigga qubanaya iyo colaadda gobolka sool waxaana la ysku afgartay in beesha majeerteenaya oo deegaanadeeda doorasho laga qabanayo aysan colaad gelin gobolka sool dhinacyada ayaana qalinka ku wada duugay in lagama maarmaan ay tahay in laga hortago iskuday walba oo maamulka majeerteeniya uu samaynayo waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isla qaateen in gebi ahaanba ciidamada majeerteeniya laga saaro gobolka sool si ay u noqdaan gobolkan iyo deegaanadiisuba kuwo ammaankooda la soo celin karo arrinkan waxa uu durbo wadno qabad ku noqday maamulka majeerteeniya ee saciidani iyo odayaashii balaayada ka afuufayay magaalada garoowe taas oo ka dhigan in ay garaadada dhulbahanti hadda fahmeen halka laga dhibaataynayo gobolkooda meesha looga soo horjeedo baraarahooda iyo horumarkooda iyo halka laga diidan yahay in wax un isku tashi ah ay gaaraan taas oo ka dhigan in go'aan walba iyo tillaabo walba oo la qaataahi ay bannaanka soo dhigayso sida ugu habboon ee tillaabooyinka loo qaadi karo iyo sida ugu casrisan ee looga hortegi karo guud ahaanba dhibaatooyinka laga baqayo majeerteniya waxaalku waa ku xun yahay mana jirto wax tilaabo ah oo ay qaadi karaan iyadoo garaadadii dhulbahanta iyo dhaqankii ay diidan yihiin ciidamadooda arrinta xigta ee garaadadu ay ku guulaysteen ayaa ah in la ysku afgartay marka laga saaro deegaanka ciidanka majeerteniya in cidda ugu habboon ee nabadda kusoo celin kartaa ay tahay ciidamada somalilan waxayna isku afgarteen in taliya mahad cabaasha ay kulan la qaataan una sheegaan in aysan jiri karin cidla dhibaateeyo keliyana laga doonayo ciidamada somalilan in dadka ay isku wadaan oo aan la dhihin hebelbaa s c ahaa yo hebel baa ba somalilan diidana taas beddelkeedna ay hadda dhammaantood diyaar u yihiin in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan somalilanna ay la howlgalaan taliya mahad cabaashe ayayna ku sheegeen inuu yahay nin oday ah lala garami karo diyaarna u ah dadkiisa ammaankooda inuu ka shaqeeyo oo uusan marnabo diidayn garaadadu warka ay soo jeediyaan oo dadka wanaag iyo horumaru ah arrimahan oo dhan waxay ka dhigan tahay in dhibaatadii majeerteniya gobolka sool laga gacan qabanayo oo aysan jirin cid dambe oo majeertenia ah oo lagu arki doono magaalada laascaanood ee gobolka soolis siyaasiyiinta la magac baxay golaha wadatashiga qaran ee muqdisho ay qalinka ku duugeen durba waxaa soo baxay doldoloollo iyo siyaasiyiin diidan waxaa ka mid a xubnaha diidan siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedyada soomaaliya sida kan puntland ee majerteniya oo ugu awood badan iyo xubno xilal kala duwan soo qabtay oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo raiisul wasaarayaal waxaa jira xubno weli aan ka hadlin heshiiskan oo muhiim u ah bulshada soomaaliyeed inay ka hadlaan waxaana ka mida madaxweynayaal hore oo laga sugayo in go-aankooda ay bannaanka soo dhigaan warar aan la xaqiijin oo dhuuxa wararku uu helay ayaa sheegaya in xubno siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin maxamed cabdulaahi farmaajo shariif sheikh axmed oo laba madaxweyne oo hore ah ra-iisul wasaarayaal hore dhammaantood ay soo wada saari doonaan go-aan ay isku afgarteen isla markaana ay kasoo wada horjeysan doonaan go-aanadan iyo tillaabooyinkan la qaaday taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay dhammaanba go-aanada kala duwan iyo tillaabooyinka la qaadayaahi in wax la iska weydiiyo dadka qaybtood أما فلنقي ياشا كوفر تا سوماريا وحكي يقان كان لسو ساري وحي كوشي يقنين اي امو قطو كوفر قلبادين اي كرين دور في عُدة أحمد مدوبي إساقو مبايا قان دور شاقو سن إساقو كسو بحين غاب كاللو حسن شيخ علامة السؤال يا دول سارا هير شبيل ديگان كيدا كما بدعي كرتو دور شاقو في عُدة قل مدوغنا weli deegaano ayaa laga haystaa waxayna ku macneeyeen shimbira yahow heesa dhuuxo wararka amuuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi amaan